tawada qaybtan qaybta saddexaad warar ku walaal in Cabdullaan Siyaad caalamka dhan waa 29kii bishii dabcan 2022 markii barnaamijkan falanqaynta wararka ku xalinay Cabdullaan Siyaad aan ku bilownay markaa ugu horeeyay ee wasiirka amniga gudaha Cabdullaahi Maxamed Noor ayaa goorsii horeeyay wuxuu ka dalbaday hay'adda nabadgelyada qaranka in ay soo gudbiso xogta iyo xaaladda ninkii Muqtar Roobo Abu Mansur Cabdullaahi Maxamed Noor hay'addaasi wuxuu ka codsaday tafaasiil dheeraada aan wasiirku in laga keeno xaalkiisa iyo xaaladiisa sida daraadeedna waxa ay hay'addu haatan ay soo dirtay xalay saqrax warbixin laga soo saaray hay'adda nabadgelyada qaranka ayaa lagu yiri anagoo tix raacayna warqada wasiirka amniga gudaha oo tirsigeedu yahay lambarka intaas kuna taariikhaysneed 26 December 2021 waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa warbixinta ku saabsan Muqtar Roobo Cali Abu Mansur oo ahaa amirku xigeenkii hore ee kooxda argagixisada Al-Shabaab kaasoo sheegtay inuu isku soo dhiibay dawladda balse aan buuxin shuruudihii is soo dhiibay laga doonayay Muqtar Roobo wuxuu degan yahay guri amnigiisa sugan yahay waxaana qaabilsan ciidamo si gaar ah u xaqiijinaya amnigiisa iyo midka hooyga uu degan yahay waxa si joogto ah ugu yimaada soona boqdo qoyskiisa iyo xaasaskiisa iyo cidii kale ee uu dalbado xaaladisa caafimaad waa caafimaad qab wuxuuna leeyahay dhaqaatiir si joogto ah ula socota xaaladisa caafimaad hooyga uu degan yahay waxa uu yaala qalabka jimicsiga oo dhameystiran sidoo kale waa arday dhigta jaamacadda heerka 2aad ee master degree xiriir joogto ah la leh macallimiintiisa Muqtar noloshiisa waxaa bil walba ku baxda hay'adda nabadgelyada qaranka oo baxda lacag dhan $70,000 oo Mareykan si loogu maareeyo noloshiisa iyo mid qoyskiisa mudane Muqtar Roobo mudane baaleed wasiirka la hadlaya Muqtar Roobo maadaama uu soo noqday sida la socotid xubin sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab isla markaana uu san buuxin shuruudihii is soo dhiibaha loo dejiyay waxaan cadeynaynaa in waajib naga saaran yahay amnigiisa sidoo kalena aan bulshada ka ilaalino khatar walba oo dhankiisa uga imaan karta mahadsanid ayaa lagu yiri waa warbixintii ugu faahfaahsaneed ayaa la yiri ee abid laga keeno dhawaan ayay ahayd kadib markii telefoon loo dusiyay ay idaacadda codka Mareykanka ay kaga duubtay wareysi dhinacyo badan taabanaya taasoo dhacwashooyin dhowr ah ku soo gudbiyay hase yeeshee arintan ayaa waxa imaanaysaa iyada oo markaasi ay barihii ugu dambeeyay oo dhan ay jireen hadallo kala duwan iyo waliba khilaafyo hareeyay dawladda federaalka Soomaaliya hag taasina qiimaha wararka waxa la dhinaca Cabdullaahi Siyaad dunida dhan xogaha dhinaca Cabdullaahi Siyaad gaanka gaar calabka dhan ee hadana France dalka Faransiiskuna waxa uu ku dhawaaqay inay xireen mid ka mid ah masaajidada gaar ahaan masaajidka dhexe ee masaajidkii jaamici magaalada Beauvais sida ay sheegayso dawladda dalkaasi dawladda Faransiiska ayaa sheegtay in ay joojisay masaajidkaasi gabi ahaanba lagu tukado kadib markii ay sheegtay in halkaasi uu ka soo baxay hadallo ayay tiri baraarujinaya ama difaacaya jihadka arintan ayaa waxa imaanaysaa iyada oo dawladda dalkaasi ay dhawaanay ugu dambeeyay oo dhan ay doonaysay in gabi ahaanba la joojiyo ayadka quraanka kariimka qaar ka mid ah iyo in sidoo kale la akhriyo imaamka masaajid ayaa ku eedaysay in uu iska dhiga maray iyagoo tilmaamay in ay gabi ahaanba u doortay in uu sii wado khudbadiisa kaasoo uu ku tilmaamay in dadka diinta u dagaalama ay yihiin dad markaasi ayuu yiri kaliya si kastaba ha noqotee waxa ay culimada masaajidku markii dambe fasiraad dheeraad ah ku bixiyeen hadaladaas iyagoo sheegay in arinta ay ka hadlayeen tahay istifaacida in qofku istifaaco xaqaas oo adduunka dhan laga ogol yahay Gerard Darmin wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in ay doonayaan inay masaajidada oo dhan ay hoos yimaadaan isla markaana ilaaliyaan sareynta sharciga jamhuuriyadda Faransiiska oo ka dhigan ay yiraahdeen sareynta sharciga 100 kilometir ama 62 miles ayay dhinaca waqooyi ka xigtaa magaaladaasi magaalada caasimadda Paris barihii ugu dambeeyay waxaa soo badanayay markaas dhibaatooyin xoogan oo dadka muslimiinta lagu hayo hase yeeshee wuxuu sheegay in khudbadan ugu dambeysay masaajidka laga jeediyay jimcihii ay weerar ku ahayd dadka kristaanka dadka isku jinsiga ah iskuda iyo waliba dadka yahuudda sida ay dawladdu ay ku sheegtay faahfaahintaasi wakaaladda wararka ee Agence France Presse ayaa sheegtay in wadaadka khudbada meesha ka jeediyay uu ahaa nin dhawaan uu diinta soo galay halkaan kala saatan wararka waxa la dhinaca Cabdullaahi Siyaad caalamka dhan qodobada wararka dhinaca Cabdullaahi Siyaad ee guryaha qiimaha guryaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay kor u kacayeen ilaa iyo bishii October wararka ayaa sheegay in bishii October ay ahayd bishii ugu qaalisaneed ee muddo 34 sanadood lagu arko guryaha dalka Mareykanka sida ay sheegayaan khubarada gaar ahaan madaxa arrimaha la socodka guryaha Craig J. Lasara ee barnaamijka qaada dhiga dhinaca dhaqaalaha SB Don Chance isagoo markaasi tafasiil ka bixinayay ayuu ku tilmaamay inuu arkay wuxuu ugu yeeray korkici ugu ballaarnaa muddo 34 sanadood ee dalka Mareykanka
Mareykanka isagoo sheegay inay taasi muujinayso in guryaha magaalooyinka gaar ahaan hagu si darnaayay magaalooyinka Phoenix, Tampa iyo Miami inay yihiin kuwa ugu badan ayuu leeyahay korkacu sameeyay. Wuxuu sheegay in gobol kasta oo Mareykanka kugu dhow ay ku dhawaadeen in ay lacag ka tahay dhinaca koritaanka ee laba jibaarantay ama ay ku dhawaatay sanka la gashay ayuu sheegay. 34% qaar kood ayaa gaaray ayuu sidoo kale sheegay, balse waxa uu ku tilmaamay inay tani muujinayso dhaqaalaha dhinaca markaasi guryaha iyo gurmaha dhismaya oo aad u yaraaday. Isagoo sheegay in ay korkici xawliga hayay si socday uu admoodayno khafiifay, laakiin wuxuu ka digay inay sanadahan oo dhan ay guryuhu sii noqon karaan kuwa sii kullaada. Halkan dagaal socota oo rarka waxaa dhinaca dulansiyada ee Israa'iil wasiirkeeda koowaad Naftali Bennett waxa uu sheegay in hoggaamiyaasha dunida ee ku shirsan magaalada Vienna ee dalka Austria isla markaana tuuga iyo garka haya dalka Iran ay yihiin kuwa aan wax badan ku ogeyn. Waxa uu ku tilmaamay sida ay Iran u baabacsan tahay una dabacsan tahay. Wuxuu ku tilmaamay Iran inaysan meesha awood ku haynin isla markaana in la kala tuuro ay u baahan tahay. Isagoo leh idaacadda ciidanka ee loo yaqaan Israel Army Radio ayuu wuxuu sheegay Bennett in ay muhiim tahay in la fahmo in Iran waqtigeedu uu gabaabsi yahay isla markaana uu dhamaaday. Dhanka kalena ciidamada Israel ayaa la sheegay in lagu la siiyay lacagti ugu badnayd muddo toddobaad gudaheed, iyadoo la sheegay in lacag gaarisa 1.5 bilyan oo lacagta shekeliska Israel lacagteeda waay oo 408 milyan oo dollar u dhiganta oo dheeraada, taasoo lagu tilmaamay inay tahay lacagti ugu badnayd waaxda difaaca loo sidaayo iyadoo la isku diyaarinayo aruurinta hub iyo weliba aalad iyo sanadii ugu ballaarneed. Wargeyska Yudiyoth Ahronoth oo isagu arrimaha sirdoonka u qaabilsan Israel ayaa sheegay in ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan ama bilihan hadeerto 2.3 bilyan oo dollar oo lacag lagu khasiray militariga dalkaasi. Wuxuu intaas ku daray wargeysku inay tani ka dhigan tahay in Israa'iil isku diyaarinayso howlaha ugu dambeeyay. Dhanka kalena dowladda dalka Mareykanka ayaa walaac ka muujisay cagjiidka ay dowladda Iran ka soo binayso arrimahaasi. Waxa uu sheegay wargeyska wasiirada arrimaha dibadda dalka Mareykanka Ned Price inay la socdaan in Iran ay doonayso inay waqti layacdo, inay waqti iibiso iyo inay cagajiido. Waxa uu ka digay in arrimahaas oo dhan ay noqon karaan kuwo waqtiga ka qaada dowladda Iran aysan kuna gaarin waxyaalaha ay doonayso. Ned Price waxa uu sheegay in Iran ay cagaheeda iyadu ay ku istaagi karto kaliya haddii karan sheegto waxyaalaha ay sameynayso. Dalalka Turkiga, Qatar iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabtana markii ugu horreysay waxay sheegeen inay isla maamuli doonaan garoomo dhowr ah oo ku yaala dalka Afghanistan. Dowladda dalka Turkiga wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in waxyaalaha laga wada hadlay ay ahayd markii uu bishii November dhammaadkeedii uu tagay ninka talada dalkaasi haya Sheikh Maxamed bin Said oo bishii November dhammaadkeedii uu tagay magaalada Ankara iyo arrimo kale oo waaweyn. Wuxuu dabool ka qaaday in ilaa iyo 5 garoon oo diyaaradeed laga maamuli doono dalkaasi oo loo maamuli doono dhammaankoodan loo sugi doono si adduunka iyo Afghanistan ay wada xidhiidhaan. Isagoo intaasi ku daray in haatan ay ka warsugayaan ururka Taliban inuu ugu dambeyn saxeexo. Dalka Liibiya, baarlamaankooduna waxay u codeeyeen mooshin ka dhan ah in safiirka dalkaasi u fadhiyay Ingiriiska gobadh la yiraahdo Caroline Handel laga saaro dalka oo la siiyo BNG oo loo yaqaan persona non grata, waa qof aan laga rabin marka lasoo koba luqadan afka ah markaasi Isbaanaha. Qof aan dalka laga rabin. Waxay sheegeen in ay haweenadaasi ay ku xadgudubtay dalka iyo arrimihiisa gudaha, isla markaana khilaafka dalka u dhexeeyay dhex buuday. Afhayeen u hadlay baarlamaanka gudiga arrimaha dibadda Cabdalla Bliqi ayaa sheegay in warqad wasaaradda arrimaha dibadda loo diray loo sheegay in gobadhaasi maalmo gudahooda waddanka lagaga saaro, isagoo ku tilmaamay in ay dalka in ay kala jajabiso aysan iyadu aysan shaqo ku lahayn. Khilaafka u dhexeeya dadka Liibiyaanka ayuu ku tilmaamay qadiyad Liibiyaanka dhexdeeda u taala, isla markaana aysan ahayn inay dhex boodaan dalalka shisheeye. Dhanka kalena baarlamaanka dalka Liibiya waxay sheegeen inay dib u dhigayaan doorashooyinka dalka muddo 6 bilood. Doorashada dalkaasi oo fashilantay oo isla markaana ay ahayd inay dhacdo tan madaxweynadu December 14-keedii ayaa dib u dhacday. Afhayeenka baarlamaanka ee kumeelgaarkaasi haya afhayeenka baarlamaanka Mfawisi Al-Nuwari ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanku uu dib ugu fikiri doono 6 bilood kadib, waxaana loo sheegay xukuumadda hadda yarto talada haysa inay daadihiso dalka isla markaana ay horay u sii wado. Lama garanayo in dalka ay ka dhici doonto doorasho hal qof hal cod ayaa la yidhi marka la gaaro bisha 6aad sanadkan soo dhexdiisa ayaa la sheegaya khubarada. Dabayshana qiimaha leh qaybtan aad ka daawanaysaan Fadhi TV, waxaan rajeynayaa inaad la socotaan maalin walba halkan aad wararka kala socotaan qayb ka mid ah. Sidoo kalena waan halkan goobtan waxay noqon doontaa goob aan ku soo dayno wararka qaybo ka mid ah, maadaama aan gacanta ku hayno TV aan dhawaan ka fikiri doono. Hadii aad baydmo dabayshana qiimaha leh, tan iyo intaas ku arki doono barnaamijkan oo kale.